tani waa ul uwadkan dhibaato u geysan karta, kana dhexli karaan ficil xunxun. Adigi weligaa ma lagu garaacay, maxaase dareentay? Haa, waa lii garaacay. Waa markii lii garaacayn waxaan dareemay xanuun aad u badan, balse mar walba waxaa isdhahaa wixii lagu garaacay ha u noqonin. Haddana waxaa waxaan arkay anigu ku noqday, taasna waxaa waaye caruurnimada. Markii koowaad lii garaacay waxaa fasalka koowaad ahaa. Marka aabbaa iskuulkii geeyey, fasalka soo galay, booskii aa fadhiistay. Aabba markuu baxay, macalinka marka uloo soo baxsaday, nambaraa isbiraay maalinta koowaad, 1-10 oo kale. Bis macalinka wuu istaajiyey, nambar 3 camal qora way dhahay, waa qori waaye. Wax kaloo ii dira, waa qori waaye. Waa ooy markii, aamus way dhahay. Waa aamus waaye marka macalinka waxaa isdhahay maalinta koowaad, ardada hadday amarkaada maqli waayeen, maalinta labaad maqlaayeen, 1 ul ku dheji oo kale. Saasuu ugu dilay maalinta koowaad. Caruurta mararka qaar waxaa ku dhacdo in dugsiga lagu soo garaaco, guriga hadday imaan qalad ay galaan haddan waa la garaacaa, iskoolkay aadaan sidii la ulaabanayaan haddan waa la garaacaa. Iyaka markaas danta u geynayso inay been sheegaan, haddan been sheegaan saasoo taa haddan waa la sii garaacaa. Marka ma fiicno taas. Caruurta usha waxay ka dhacdaan in ay been badan sheegaan, ay cabsi badan ay qabato, xasidnimona ay bilaabaan, waalidkooda xitaa ay caasiyaan, in ay waxbarashada ka tagaan oo dameynimo ay bilaabaan. Haddii aan ul lagu garaacin, waxaa laga yahay qodkii iska soco oo aan mardaba u laabin. Markaas kadib waalidiintu waxaa la rabaa inay dhahaan, anigu wax aad adii jeceysha kuma sii doonaa xilli fasaxne, wax banuuni aad dheeri doontan ma jirto, qol ayaan kugu xiri doontaa, waxaa dalbatana laguma sii doono. Ilaahay qaldkaas kasoo laabta, haddii aad qaldkaad kasoo laabta aan mardaba sameynin, waxaan ku sii doonaa abaalmarin aad iyo aad u weyn. Haddii abaalinta sasii waxaa laga yaabaa ubudka inuu noqdo nin aad iyo aad u fikir kara si dadku waaweyn oo kale u fikiraan. Waxaa jirta waxyaaba oon ul ahayn oo ilmaha lagu aqaabi karo. Waxaa ka mid ah in qol lagu xiro, in meel la fadhiisiyo, inuu asxaabtiisa la hadlin, iyo inuu albaabka ka bixin guriga ka bixin. Ushu sideedaba horta wax ma bedesho, balse waxaa fiican caruurta in si maskixiyan wax wanaagii xumaanta looga dhaadhacsiiyo loo sheego, si ay iyaka xumaantadu iskaga dhaafaan dhibka. Waalidiinta, macalimiinta iyo walaalada, iyo qof walba u malaynaya inay tahay usha xal, waxaan idinka fadhinaa xal aan usha ahayn.